anigu waxaan ahay ismaaciil ibraahim buurgaabo. Dareenkayga ma cabiri karo mararka la rabo in laga sheekeeyo tacdiyadii ka dhacay cabdishakuurow jeelogaadeen. Qoraysigan laguma soo koobi karo. Shaqsiyan anigu saxafi baan ahaa, weligii dadka deegaanka ummaddan deegaanka ee jecel uma adeegin, waana ku khasbanaa inaanan u adeegin. Laakiin waxaan rajaynayaa nolosheeda inta ka dhiman shaqada ugu muhiimsan ee qaban doono waxa weeye inaan la wadaago dadka dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay. Maxaad uga jeedaa dadka umaan adeegin waana laygu khasbi? Maxaad uga jeedaa? Waxaan ka hadli jiray STV, waxaan ka shaqayn jiray, waxaan wax ku qaban jirnay waxay ahayd rabitaanka hal qof. Madaxtooyada ayaa studio noo ahaa, aniga gaar ahaan ii ahayd. Dadyaabo badan oo iga mudnayn waxa weeye siyaabo khaldan uga hadlay baa jira, aflagaadooyin badan oo khasab nagu ahayd baa jirta. Ummaddu aadeegin waxaan ka wadaa haweenayda hooyaday oo kale ah ee degmada ku nool ee health centerka loo sameeyey, hadday tiraahdo waxaana loo sameeyey xarun caafimaad, waxaan u baahannahay ceelkii biyaha waan jarayaydee soo baahi ma aha. Intaasaan qaban kari waayey, maxaan bulshada ugu adeegay? Uma adeegin, weligii waxuma qaban. Haddaan taa kasoo laabto, aniga asxaabtan noocan oo kale ila mid ah, dhallinyaradii siyaasadda u xirneyd ee onalif, kuwii al-shabaabtaan ahayn al-shabaabta laga dhigay, dhammaan waan wada dhibanayn. Halkaasaan ku walaalownay, dhibaato badan baa nasoo wada martay. Raggan kuu jeedo, waxaad xamatay nin baa waxaa loogu xukumay 15 sano ayagoon maxkamad la keenin oo qol 8-aad la yiraahdo iyo caqabadaha meelaha la yiraahdo warqad loo keenay 15 sano lagu xukumay. Sidoo kale tiro inta leeg aniga laygu xukumay, hal maalin anoo weliba waxa weeye luudaya aniga maxaa Mukhtaar intana la keenay maxkamad jilood xidhan. Marka dhibaatooyinkii ka dhacay meesha waxaa ka mid ahaa toorjar loo geystay ama jirdil loo geystay, jirkan aad u jeedid, waxaana loo geystay jirdil maskaxeed. Yaa waxaan soo koobi kara ma ah markuu ugu horreysay meesha lagu geliyo budhka kugu bilowda iyo caqabadda kugu bilaabata iyo biyaha kugu bilowda iyo bacda kugu bilaabata ayaan 4 sano u dambeeyey. Marka laga reebo intii ugu dambeysay commissionka cusub hadda la keenay ayaan ku soo jirnay qabowgii lasoo dhaafay, hadda hidaar maskaram ilaa hidaar qol cidla ah oo 8-aad ah ayaan jifo biyo la iigu shubayey. Waxaana jajabay waxa weeye lafo badan, waan adkaysanaynay winyu, waxaan ogeyn one day in isbeddel uu imaanayo. Inaan ka daba tagna halkan uma soo taagnin, laakiin dhibaatadii dadka gaadhay annagu waan nool nahay, dad badan baa waxa weeye dadkay jeclaayeen la'aa. Waxaan rabnaa inaan halkan kala wadaagno dhibaatada heerkay gaarsiisneyd, waxaad qarsataa aduu ku dhibaya. Bulshada deegaanka waa loo soo bandhigi doonaa. Jeelogaadeen wixii ka dhacay waa wax lagu qiyaasi karo un fiction un. Waqti la qoriyey ee dhibaatooyinka jeelasha lagu qoriyey iyo filimaantii la sameynayey ayaa si practical aan u aragnay. Gidibka meesha la yiraahdaa la isgeyn jiray habeenkii, habeenne annagoona nabad ku seexanin baan garanayaa 3 sano u dambeysay, bacaa madaxa la isku gelinayay, dad aanan technically garanaynin torture-ka ayaa kula soo bixi, fustooyin biyaha lagu dhaamini, ninkaygan intaa leegba inta la qabto la fuuriyey madaxa loo gelini. They don't know what second-iska iyo minute-iska aan anigu ma neef baan qabaa, garan mayaan. 2 times baan kooma galay, liimada weynin sankii afkan dhiig ka keenay. Ragaan ahaa waan u adkaysanayay. Yaa hooyaa i dhashay waxay ku sugnayd ilaahay unbaa ogaa, caafimaad darrada la soo wajeeday ilaahay ogaa, wuu dhintay baa liilmana la arkaynin. Tacsi baa la ii dhigay aniga, waxaasoo dhan waan ka soo gudubnay. Waxaanan weligay ilaaweynin gabar aanan magacayga garanaynin, magaceeda aanan garanaynin, oo meel lagu ciqaabayay meel ku dhow ka qeelhiisay oo lahayd walaalow number 8 waxa la yirahdaa la isku xiraa, labadaada suxul baa la isku keenayaa, xabadkaasaa lagu istaajinayaa. Sida aniga la ii gelaya gabadhaa loo gelaya, alla walaalow, alla walaalow, naasaha iga qaad sibirkay lahayd, sibir qabood 7 saacoo habeennimo ahayd. Gabadha magaceeda ma garanayo, laakiin marnama ilaahu. Daawud Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa dadkii 4 sano ku xidhnaa meesha, wax badan qiyaasi karayay. Waana dareemaysaa kolley xaaladda markuu dib u xasuusto inuu ka baxay xaaladda caadiga ahayd, anagoo mar walba ka raali gelinay inaanu dib u xusuusino xaalada noocaas oo kale, maadaama isagu wariyey uu ahaa waxyaabo badanna ay u muuqan karayeen. Marka waxaan jaanisin doonaa inuu soo noqdo. Marar badan oo aan la sheekaystay wuxuu ii sharaxay inuu waxaasi oo dhan uu kaga gamayo nidaamka maanta uu jigjiga u joogo iyo xorriyadda iyo naacawda uu qaadanayo, oo aanay macno badan u samaynaynin in lagu noqdo, laakiin uu ka digayo taariikhda mar labaad inay soo noqoto. Waa sida uu ii sheegay marar badan oo aan si gaara ula sheekaystay.
داود يا إسماعيل أيها هذا كسر علين دونا ومركي هراء حاردي سويس بدشة أنو دافعي إسمع المحكوم درسة إن وحنكون دريا أنت أصلا كي وجود بيا دبعت هذه صاحبة ذي بقول شيعي ودت كلوا ذاقي دبعتوا يوم بدنا صور دعي بشرته إن أنا نقول وحنا من سنة سعفس كنا من سنة هاي وحنا من سنة وحنا نوحدنا إن وها وحنا كديدي إن وحنا دوني حرية القول إن وحنا هنين سعفس سياسي ماهين إن وحنا ما نتبقى إيه مغضان إن مدحونا عصب وأغنيهنا دجان كيمت إن بقول كيف بقول أيام وحنا لكن كعدين لنا إن أن تاجر سنة هاي إزبدل كيمت جود هند لك يتوبيا كدعي إن سيستم سويسكتشي كرا أو سيستم بال لطوان سنة ماشي سو هستي إن وحوص ما يستي سالس بوص ما يستي ده كده إحنا ولا دول مجاز ونعرف وجود شرائط شرائط مركز ريزيستنس جاز واحد لوجود بكروية إسعافس بنا من سنة هاي بده حوين هلفت كيس وافقتم وإحنا من سنة هاي إنه عافس كعسر نوجه الرئيو أننا جانا عند بقلنا ده كي وح نوجي استمجال ده ويدو شوكان سلانته وان كقعدناي إن هذا دي بقول نقولنا وحين لوجو سمي ما كرين إنا سمينا يا إن وحي عدالة ده هي شرعية ووجوية ده كي دمبلياش آه وهل كذا لكن أنا جا أهن عفس أيان لا موضوع إن سبده العصبة يا ديجان كتيرة سو مالذا وحنا جو باقيا إن بدن بود ديجان كان سوء عدالة الله إن بدن بوحوي سو حقوقه هدتت كل وصوت تنتي ما أنت أفكي وضفران أيان وحهري وشرتي إن جوح يو جوح جرواقسيه وإن لا جرواقس ذد وعي مركا بلشود ويسكي جوح كرتاه لكن دنت جودني دت كجرتان إن أو حوي إن تان شخصية ذات لجوهر ماريو مدحونها وحياه بضم بهذا هريالة إن دون اللود إنها إنه رسو إن كقريب قال كا لنعيد كلا دوان إنترست جروبس كلا دوان إنه دمان تود وحوي إنه قنعيو إسكوم دقي كرو أو مصر بين كرو لكن لا تشي جودة إنه قاطه إن أنا أقولنيها أهنا وحن تعلن لها إن دتك أقولنيها كا دين كن إنه دين كوفلان ويهاي أقول تودين دتك هو أديجان سيدون طبعا نقطة إنه نوفلان يهاي مركا ما أنت نين أقولنيها هرمود نوع أن دب استأجنو أن تاجرنو كلا تفرر وما ما فينا إن أمضى سوماليدنا وأمضى نبات شعل وأمضى ديجان كسوماليدا وأمضى وحن كو أمانة يا مقالين جيجا يا لوجو ترى جلي إن النقطة مال هذا دمشق وأوجد رهن دمشق وكلاء ولا بربوري وأن أبر أذقن مقالين عن أقامة سنكين حوج يا شعب كد وحوي والدنيا دودا مجازي لجوفري أي هذا جيج جيجا ده أمه قطع كشرته إن ده ذلك عاد سما يسان ومدل أوجي هاي كاسم بعد هالك كاسي وضع يسان بده وينا هاللوتر تي فيو وقت ترانسيشن لجوشرة عد والبا ده انت هذا جارك هالك هاي سكديكتو يا ده نحن السياسة ده قفل وجري هاي تند دوينها تن أمه ده سوماليات إن لجوهر مريا يعني شعلان لها إن عفس كنا كل يلا بنجي هاي أنا وحبس كشرنا وحني كشرني een balniyo oo sidii nololaad dhaqmay waan aragnay sidii wax ku cafin doona marka hal doorko dhan wuxuu lahaa een markan waqti helno umaan anagu cafis ku dhawaaqi karnaa waqtigu waan helnay maanta free baan nahay een aad baad idinku ugu mahadsantiin honkay balahan abdushukur adiga iyo asxaabtaadaba een dareenka Soomaaliyeed ee idan keenay halkan een inaan la shaqeynana diyaar baan u nahay umadana way idan jeceshahay een saxaafada xorta ah ee waliba dhaxdhaxaadka ah ee deegaanka aad looga jecel yahay ayaa tiin soo dhawaadan idan leenahay waqtigaad nasiiseen een umada Soomaaliyeed meel walba joogto waan salaamayaa aad baad mahadsantiin aadi aad baad wada mahadsiihiin waxa Ismaaciil Buurgaabo uu ugu dambeeyay qoyaankaasi kala duwan ee aad soo dhageysateen arrimaha ay ka warrameen ee ay ku dheeradeen tacadiyadii xuquuqda aadamaha baalmarsanaa ee ay kala kulmeen xabsiga jeel ogaadeen hase yeeshee fariimahooda ugu dambeeyay marka loo fiirsado ay ka muuqanayso in ay cafis gudahooda ah ay dareensan yihiin isla markaasina isbeddelka cusubna ay raali ku yihiin taasoo keeni karta in ay ilaawaan waxyaabihii soo maray waad shukurday maxamed telefishanka Home Cable magaalada